ergado mushkiladu waa arkaan abaara jiro dhibaatadu way badan tahay ma sahlana wax ma layska yiri horta aqoonyahankii reer gada inta fariisteen ilaa dushooda lagu dagaalamaya abaarti dhacooda hadda u badan tahay wax ma layska yiri maadaama axmed qaabku baarlamaanka ku soo xushay uu ahaa qaab baalmarsan wixii heshiiska lagu ahaa oo waxaa la yidhi saddex iken mid baan ka dooranaya qabiil walba waxaa la yidhi saddex iken mid baan ka dooranaya marka reer gada ma la oran karaa qayb ayay mushkiladda ka yihiin oo kala qaybsanaanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha taas ayaana ugu wacan in wixi ay dib usii dhacaan annaga guddi aan diidnay ma jirin guddigan waa guddi sharci ah oo dowlad goboleedyada iyo golaha wadatashiga qaran ay wada ogaayeen oo ay maxaa isleedahay mushkiladdan soo jiitamaysa hadda bila soomaaliya gudaha la gashay arrinta gedo qof walba oo soomaaliyeed si fiican ay ugu dharagsan yahay xaaladeeda iyo sida ay tahay iyo waxa ka jira soomaaliya ayaa doorashadeeda dhinac la dhigay oo miisaan la saaray iyo doorashada la rabo in laga qabto gedo miisaan ayaa la saaray waxaa culays batay oo miisaanka kor u kacay doorashada la rabo in lagu qabto gedo haye ma u aragtaa marka waxaan qabaa dooda diini inay xoogaha yara baalmarsan tahay qaabkii wada hadalka madaxweynaha beeshiisu galmudug bay tagtaa wax caqabada oo galmudug ka yimid oo madaxweynaha beeshiisa ay ka timid ma jir ma isleedahay khilaafka hadda gedo saameyntiisa ugu badan waaba khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qof inaad iska dhiciso oo aad iska tiriso iyo xaqiiqaday jirto in la kala fahmo laba qaybay kala tahay maya annagu kama hadlayna raashin ma ogtahay sida ceyriinka loo qaybsa raashin kama hadlay waxaanu ka hadlaynaa waxaan rabaa inaan kuaad federaalkan ku sira waqtigaaga waa ku siiyey waxaan rabaa inaan kala qaadano anigaba kaama dhex gelaynin waxaan rabaa waqtigayga inaan kuusoo koobo marka fursad fiicanna ugu siiya anigana xilligayga fursad inaan isiiso